kusoo dhawaada warka subaxnimo caalami sida media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombayl ka farooda awo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimco ah qodobo xasaasiya inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya saciidani 4 sano ee u dambeysay muqdisho sidii ayay u burbursan tahay islamarkaasina u bahdilan tahay wax isbeddel ah malahan asigoo ula jeeda inta uu talada haya madaxweyne farmaajo magaalada muqdisho waa ay sii dhimatay mooyaane wax kusoo kordhay ma jiraan ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa khudbad u jeediyey shalay xildhibaanada aqalka sare wuxuuna ka hadlay arrimo kala duwan oo taabanaya siyaasadda dalka saciid cabdulaahi dani wuxuu sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah inuu ka dhaco dalka sidoo kalena siyaasiyiinta iskhilaafsan aysan horseedin ayuu yidhi in god mugdi ah lala galo siyaasadda balse taas beddelkeeda fagaaraha lala yimaado ayuu yidhi madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in arrimaha masiiriga ah ee loo dhigo gogol intaa ka ballaarin islamarkaasina laysugu yimaado si xal loo gaaro ayuu yidhi waxay ahayd markii ugu horreysay ee muqdisho yimaado tan iyo markii la doortay balse imaatinkiisa wuxuu sheegay inuusan isbeddel ku arkin muddadii 4 sano ahayd waxa uu yidhi intii aan soo saarnay gaariga oo aan soo mariyay waddooyinka meelaha ayaan fiirinayay ayuu yidhi burbur xooggan ayaa ka muuqdo wax isbeddel ahna kama muuqdaan ayuu yidhi 4 sano lasoo dhaafay 4 sano ee lasoo dhaafay muqdisho wax isbeddel ahay kama dhicin waan indhaindheeyey ayuu yidhi intaan waddada soo socday wax soo kordhay ma jiraan dalku weli sidii ayuu u burbursan yahay bulshadana sidii ayay u cabanayaan ayuu yidhi madaxweyne dani oo ula jeedo in waddooyinkii gebi ahaanba ay xiran yihiin ugu dambeyntii saciid cabdulaahi dani wuxuu kula dardaarmay siyaasiyiinta xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul in ay si wadajir ah ugu soo baxaan marxaladda uu waddanka iminka ku sugan yahay shacabkii magaalada muqdisho waa ay cabanayaan qaraxyadii faraha ayay ka baxeen islamarkaasina dadka magaalada muqdisho waddooyinka maba dhisna oo cabasho xooggan ayaa shacabkii hayso 4 sano meeshii aan ugu tagay ayay iminka taagan yihiin hadalkaasi ayay dhabarjab weyn ku daay madaxweyne farmaajo ama dowladda nabad iyo nolol oo muddooyinkii u dambeysay ku faani jirtay waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay islamarkaasina meel kasta dhihi jiray dalka waan dhisnay islamarkaasina baraaro ayuu taagan yahay dhinaca kale axmed madoobe iyo dani oo shuruud cusub ku xiray la kulanka madaxweyne farmaajo islamarkaasina ku adkeeyay madaxweyne farmaajo madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland saciid cabdulaahi dani iyo axmed madoobe ayaa shuruud cusub ku xiray kulanka la filayay inay la qaataan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo sida ay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta labada madaxweyne ayaa sheegay in aysan kulan la qaadan doonin madaxweyne farmaajo haddii aysan kulanka qayb ka ahayn madaxweyneyaasha hirshabeelle koonfur galbeed iyo sidoo kale galmudug labada madaxweyne ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha soomaaliya in uusan kulankaasi dhici karin haddii aysan qayb ka noqonin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada horay uga qayb galay saxiixa shirkii dhuusamareeb 3 maadaama ay doonayaan in qodobadii laga soo saaray wax laga beddelo go'aanada cusub oo ay qaateen axmed madoobe iyo dani ayaa laga yaabaa inuu dib u sii dhigo kulankii la filayay inay la qaataan madaxweyne farmaajo si looga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhici doonto kulanka ayaa mar labaad sii baaqanayo habeenkii labaad baaqdi kadib markii ay shuruud ka timid jubbaland oo ay ku saabsan tahay arrinta gobolka gedo oo ah dowladda federaalka ka soo saarto ciidamadeeda ee halkaasi geysay islamarkaasina gebi ahaanba iyada oon laga soo saarin ay wadahadal furmi doonin si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u sii adkaatay islamarkaasina madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin waxa ay doonayaan in gobolka gedo ay ciidamadii u daabuleen ay sii joogaan laakiin xujo ayaa looga dhigay in ay ciidankan marka hore soo saaraan maadaama qodobadaasi shirkii dhuusamareeb 2 ay ku heshiiyeen madaxweyne farmaajona uu fuli waayey dhinaca kale taageero cusub oo loo ballan qaaday dowladda soomaaliya siyaayaha xilka wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta dalka cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa kulan dhanka aaladda fogaan aragga ahay la qaatay madaxda bangiga horumarinta islaamka waxayna ka wada hadleen dardargelinta arrimaha dhanka taageeridda uu bangiga siiyo soomaaliya mas-uuliyiinta ayaa isla soo qaatay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka iyo kaalinta madaxda bangiga islaamka uu ku leeyahay taageeridda soomaaliya sidii loo xoojin lahaa wasiir beyle ayaa yidhi waxaan maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxda bangiga horumarinta islaamka oo aan ka wada hadalnay sii xoojinta taageerada bangiga uu siiyo soomaaliya sidaa waxaa bartiisa facebook ku soo qoray wasiir beyle
حجموس السعودية لحو فرماجة وحو وذا هشيس أي كما قنت أي بيشة هوي إسلام مركز أي معقول أهن كنا باقي إن دورة شدا أن لسوكم في الصومالية إلى سود الدجيو سنتر موسى السعودية لحو أو كمد أي هلبانة دقلها الشعب كي أقل كسري أي كهد لي موقف كأو كأمسن يهي كلان كلا في ليو إنو دوان كد دحمرو دولة دحي أي مدحوين فرماجوه قاميو إيو بدلان إيو جبلان إسلام مركز أي هل كاسي هشيس عروس لغسو جارو موسى سود يلحو وحو درين سنية هاي كولان كالو بلان سنية هاي إنو يهي كولان آي كان مقنيهين بيلاها هوية وحو نسيدو كلا عرب كدوفتي إن مدحوين فرماجو أو صندلك وحو ناق آهي كربين سلامركاسينا أو معنى هذا أي تهي إن دلكاني أو بربورين يو وحا أو يري وحان أرقنا هشيس أي سنقيدك إهين بيلوين تهوية إنو ماشك سعود فرماجو أيا وضا ودن كان وناق لمرابو وأو كليجيس أيو يري عدنا كما إذينو أيو يري موسى سود يلحو سيداو كلا سنتر موسى سود يلحو وحو عدسدي إن دورا شدا آن وقتي جيدا للسوغين أما في الصومالية أي دميستر تحكومة دولي قبيضة أهي سي أي هو شهري أو سي سعود تاس أو لجيدو إن رئيس الوزارة لمقعاو إسلام مركاسيني حكومة أنكو ميلقار إهين أو تيالا لصوديسو أيو يري دينا عكالة قدومية لغو ديلة بلد وينة إيو كوحدي دي شيء أو ديل إيا داوع لو جيستي اللهو نحريستي وحا قردو مقالة بلد وينة إيا قبل كهيران لغو ديح ديلة قدومية ديغان كهيس عبدالله بلد كوحو بيسان أيا مرحوم كا قد شيء حافظ دا حاوتاكو إيا مقالة بلد وينة كواسي أو ميت لغا ديلي مدنا لغا داوع أي سيدا أي حقيجيين سراتيش أمان كا مقالة داسي ciidamada booliska ee ka howlgala baladweyne ayaa durbadiiba gaaray goobta uu dilka ka dhacay waxaana halkaasii ka bilowday iska hor imaad dhexmaray ciidamada iyo kooxda dilka geystay inta la xaqiijiyay hal qof ayaa laga dilay kooxdii hubaysneed ee dishay gudoomiyaha halka mid kalena la dhaawacay waxayna ku dagaalameen bambaanooyin gacmaha laga tuuray iyo qoryaha fudud sida uu hadalka u sheegeen saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada baladweyne ciidamada ammaanka ayaa hadda xaafadda xawataako ka wada howlgalo lagu baacsanayo kooxdaasi sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee degmada baladweyne deegaanka hees ee gudoomiyaha ka ahaa marxuumka la dilay ayaa hoostaga degmada mataban ee gobolka hiiraan laamaha ammaanka baladweyne ee gobolka hiiraan ayaa weli faahfaahin buuxda dadkaasi meesha ay ka imaadeen aan ka bixin iyo iska hor imaadkii ka dhacay xaafadda xawataako ee ka tirsan xaafadaha magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan si kastaba ha ahaatee saacadaha soo socda ayay ka warbixin doonaan dadkii soo weeraray ee gudoomiyaha dilay ayagana qaar ay dileen qaarna dhaawaceen haddii ay yihiin al-shabaab iyo haddii ay yihiin kooxo kale oo la soo dirsaday dhinaca kale madaxweyne geele oo qaabilay madaxweyne qoorqoor iyo wafdigii oo horkacayay ee maalmahanba ku sugnaay jabuuti madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalka jabuuti madaxweyne ismaaciil geele kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada jabuuti ayaa madaxda ugu wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha ganacsiga iyo amniga madaxweynaha galmudug waxaa ku wehelinaya shirkaasi wasiirka amniga arrimaha gudaha gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale dhinaca kale waxaa madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ku wehelinayay kulankani wasiirka arrimaha gudaha wasiirka gaadiidka maareeyaha guud ee tegada jabuuti iyo danjiraha jabuuti u jooga soomaaliya